وسحد قدومياش الدقمونيكو حد الشغلة اللي جوجي وافي عناي وهذا ملهن وحنيه لكن مركي وحلا قيمينا سيدي دب قد وحقيمينا وحلا جايا ما مشاس مال مالها قارن إنه كفي عنيه مالها قارن أي كليته إلا يسدد قدومي الدقمو وواحد جكتا جناح حاسو كلا وكنا شغوين كلا جوج من الرحمة الرحيم وما سنتين صاحب يا لينك يمارك التيفيق أنت بقى طبعا وصح لبسنا الجوردي حلق مارك تي مجا عابس تاني عيان عاوة لود بالدقايا وهل كان الوصو بندق دونا لبكون لباتين صدح لبكون لباتين أفر وحقبت كي مامر كجبل كبناد الدولة هوسة وحي لقبت وبشد الوقت لمسوا كوبي كرو حقيقة وحي لقبت وحقاد وفر بدن هاي لكن وحال الربا سمبلس أما قايبة كمد أمارك تي وحيالي لقبت إن دت كلتوس دت بدن أيا إمام دور حفلة ده وبشد قايبة هذا كل دوان طبعا واحد قلت تلقى لي ملاحظة قرنك أيا كسو قيب قلت دورتا سيدو كلا لا بس أنا كده بدي واحد كفانة دور نعاود أدي كنا وأرك دورتين وقب جوجا تهين أنا قلنا ده واحد كفانة دورنا واحد بدن ويكمل تهاي لام يدي جدد لام يو وين أقص ومجال ده أهوري وجل جل أول بسي iyo kuwo maaragtay la dayactiray inta waxaan soo bandhigi doonaa hoos kale sida quruxda badan ee amniga looga shaqeeyay sida arrimaha bulshada looga shaqeeyay haday tahay caafimaadkii waxbarashadii meel kasta ee waxa oo maamulka gobolka Banaadir uu ku daray tirada ardaydii waxbarashada jirta siyaaday waxa ku sii ka siyaaday حقا أرددنا وكسي هذا حقا أردد العقل أنت وحكول جنايد وسكولات ك ما ملك الجبل كبنادر أو كفر جرايو أما أو هو جامي لجناي أيام مارك تقيب ك سكول عصب سكول يعني حلقي هر بربري وهذا واحد جري دب لا ضيع تراي وما ملك الجبل كبنادر وضيع تراي سمارك تدلانك أودي أي وحقو برتان وحوليبا وحبرشاق ee fariiqa oo lacag laana ayadoo dhanka kale ee dawladda federaalka ay dhinac naga kaabaydo waxa la soo bandhigi doonaa caafimaadka gaar ahaan MCA-da adeega maareynta dawladda hoose ay bixiso waxa la soo bandhigi doonaa gaadiid fara badan oo cusub oo loogu talagalay gurmadka dadweynaha oo ay dabdamisay cusub ku jiraan oo ay ku jiraan cagaf-cagafyo oo ay ku jiraan kuwii maaragtay weeshashkii ay ku jiraan marka de wax aad u fara badan oo qiimo badan oo dabcan halkan caawa laga arki doono ayaan soo bandhigi doonaa kudhiga xafladinta caawa waa 20 degmo 20 waddo iyo 2 sano 20 sano iyo 2 sano 20 degmo iyo 2 sano 20 iyo dhowr kun oo arday iyo laba sano marka de hal ku dhigyadaas ayay maaragtay xafladu caawa ku socon doonta hadduu ilaahay yiraahdo intaas oo dhan waxay ka turjumaysaa waxqabadkii rasmiga ahaa oo la qabtay oo ahayn kutorkutano itusa itaabsi ah lana maaragtay cashuurtii dadka laga qaadaan oo dib loogu celiyo ayay maaragtay muujinaysaa waxqabadkaas wadooyinka hadaan ku istaagno xilliga uu soo bilowday oo inay bulshadu isku tashato maamulka iyo bulshadu isgarab taagan inay isku tashadaan
oo laga gudbo shisheeye in loo gacmo horsado oo laga gudbo in maaragtay la yiraahdo waxa soo socda hay'ado oo la sugaayo horta markii laga gudbo waxay ahayd 2015 oo xilligaasna anaga sidaan hadda aan u joogno oo aan bilowna dadkana aan tusnay in la miyala dhisaka waxa laga yaabaa xilligaas kambaniyada qaarkood in tayadoodu iska liidato laakiin maanta laamiyada la dhisaan injineeradii dawladda hoose ayaa kontrolaan oo marka hore kor taagan oo cabiraan oo jooga oo laamigii fiirinaya tayadiis oo ciidda iyo jayga meesha lagu shubayo fiirinaya yacnigii moogtahay markii aad wax dhacaan oo wax la sameeyo waxaa soo baxaya feedback ama resulti oo wixii meeshay ka qaldan yihiin marka dee hadda ka hor waa jiraan waa sax laamiyo saas noqda laakiin kambanigii inta laamigaas dhisay inta lacag lagu siiyo laamigii sidaas uu noqdo asaguna hadda dee wuxuu ka quusanayaa mar dambe inuu maaragtay wax loo dhiibo oo dadka soomaaliyeed ilaa waa dadka soomaaliyeed xoolahoodii waxa la siinaya canshuurtii ka soo baxda ayaa la siinaya ninkii marka isyiri wax dhallaho bidbitisa inta meesha ku shubay halkaas uga gudub hadda asagana gadaale uga jarantay kambani kastana saasuu la mid yahy sideeda aniga markaa tiraadi gurigaan dhis oo lacag a dhisaynka iyo wuxuu oo dhan iyo inta ii keenta injineerna aan ka ahay haddaan sidii ay ahayd aan u dhisi waayo maalin dambe la ii yeeri maayo marka waxyaalahaas hadda ka hor waa jireen laakiin hadda la xisaabtan dhamaha jira waxaa jiray guddi loogu magacdaray dabagalka iyo xisaabtanka maamulada degmooyinka oo aad gudoomiye ka tahay maxay ahayd duruufta guddigaas loo aasaasay mise guddi hadda la aasaasay mise hore u jiri jiray walaal dee guddigaas waa jiray haddana maanta lama aasaasin waxaa laga yaabaa in oo hadda degmooyinka qaarkood iyo markii shaqadii laga joojiyey waxyaalahaas in ay dadku ku baraarugeen laakiin guddigaasu ayaanu jirin guddigaas waxaa loogu talagalay inuu bulshada soomaaliyeed waxa ay ka sugaayaan maamulka gobolka banaadir gaar ahaan degmooyinka oo bayskii ah in lala xisaabtamo in maaragtay dadka siday ula dhaqmaayaan la fiiriyo in shaqooyinka siday u wadaan la fiiriyo in howlihii loo idmaday inay sidoodii tahay yihiin iyo in kale la fiiriyo la xisaabtankaas ayuu guddiga dabagalku shaqadaas waayo shaqada ugu culus oo u wada waxaa ka mid a in gudoomiyaal degmooyin shaqada lagu joojiyey waxaa leeyahay maamulku waxay shaqooyin ka joojiyeen qaar ka mid a gudoomiyaasha actifka ahaa ee magaalada degmooyinkoodu ayba horumar ka muuqday waxay taasi u muuqataa inay curyaamin kale oo horeyaan loo socon ay tahay maxaad uga jawaabaysaan waxaa laga yaabaa dadku meeshay ka fiirinayaan waa saxadda gudoomiyaasha degmooyinku hadda shaqada laga joojiyey waa fiicnaaya oo hadda malihin waa xun yihiin laakiin markii wax la qiimaynaayo sideedaba oo guddi wax qiimaynaayo waxaa laga yaabaa meeshaas meelaha qaarna inay ku fiican yihiin meelaha qaarna ay ku liitaan waxaa laga yaabaa meesha hadda dadku wax ka fiirinayaan inaana maamulka iyo guddigu inaysan wax ka fiirinayn marka dee dabcan ganaaxna markuu yimaado sideedaba waa inay jirto abaalmarinna waa inay jirto marka nimankaas odayaasha dee maamulkay ka tirsan yihiin waa madax maamulka gobolka banaadir ka tirsan waa madax joogta degmooyinkii maalin kastaana ganaaxan u dhici jira oo dee hadda ma garan karo hadda middaan sida loo arkay ilaa iyo 8 gudoomiye degmo oo waxaa jirta ganaaxaasoo kale uu ku dhacay oo shaqooyinka laga joojiyey marka dee haddii meesha la shaqaynaayo oo maamul uu jiro waa qasab inuu ganaaxna yimaado abaalmarina ay timaan gudoomiye degmada hodan ay aad dadku u hadalhayeen oo laleeyahay nin shaqo badan waxay muxuu qoonsado oo shaqada lagu joojiyey dee taas hadda ma ogtahay middaasu waa howla dowladeed ma rabno inaan aan hadda hoos usii galne gudoomiyahaasmaya middaas dee ma rabo anigu hadda inaan ka hor dhaco taas ma rabo hadda inaan ka hor dhaco marka waa mahadsan tihiin waxaan rajaynaynaa in maaragtay gudoomiyaasha degmooyinka waa isku mid ayagoo dhamma waa shaqeeyaan dabcan gudoomiyaha ganaaxu ku dhacay iyo kuwa uu ganaaxyadu hore ugu dhaceen intaba waa howl maamul waa shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed.
beeku waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmada ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida airport-ka Aden Cadde dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah